codaba la ilo rasadna way ku dhinteen baaritaanka way ku dhaawacmeen marka halkaana fidnada laga wada dowladda in halka fidnada laga soo wado in hargeysa umada laga badbaadiyo qurux badan waan inta waxaan ay kacdo oo de inta buura ku jirta la xojiyo sax intan daalimintii intan u shaqeynaysay imaan laawayaasha iyo inta u shaqeynaysay jindigaagaydaana meesha de umada ilaahay laga dhex qabto inna waxa dooniye inaan waxba saxsameyn oo dooniye walaaqa in iska jiri jindigaagay dooniye marka jindigaagay waxaan leeyahay cidna ma mitiraan gurigoodaanay matirin nin isaga loo talinayaa oo aan go'aan qaadan karin guriga uu ka dhashay baan matirinaa ma caruurtiisa yareerkiisa sax hadda gudana waxaan leeyahay adoo naagtaada la socda dee waa tii gaariga waa tii baabuurta leedii ka soo lagaaga heshan waayaa waxa askaagii la socda waa tii gaariga lagaa soo saaranayay isadigeeda lagu soo tuurayay saddex bilood xidmad marka araggaa sharafta iyo karaamada garaxay si meesha u qabay ee waxna kama sheegi kartid mana kala qaybin kartid mowqifay ku socdaan gurkoodaasi difaacanayaan wax qarannimo la ilaahay oo jirta maanta ma jirto waa taa wadanku burburay haddii la kala badbaadinayo waxay ahayd in la ilaah shir qaran ha la qabto shirka qaran oo ummadda ilaahay oo dhammaanta isugu timaado beeraha lagu kala badbaadiyo reer kastaba la dhaho arrintaada joog inta wax loo leeyahay la helayo nacam intaada joog tiina wadhay weyni marka tiinan haddii kici weydo hoosaasi baa la rabaa in beelaha afka la isku geliyo oo dagaalo sokeeya dhacaan waxaan dagaalka saasacaan markii hore uga soo bixi waayeyna wax kale ma hayd karxajisyaanu ka dhaxlay buu islahaa kursi nadiif oo heelsa sax abdilaahi darawalna isagaa hoosta ka wada wuxuu yihi jabhad aduna samayso waddankuna jabhad ha noqdo karxajismo meel fowdo ah fowdadaasun anaan ka dhex baxo wixii aan rursaday waan rursaday qorshihii koowaad ba intaasu ahaa markii hore sax markaa qorshayaashaasaa jira ummaddiiyaan loo hoosaasi raggaa buurta saaran caarka hablahooda ilaalinayaan kolba inta geeri laloo qaato hablahooda si la doona laga soo yeelayo iyo hablaha kale ee sharafta leh ee isaab ayay ilaalinayaan dhulkoodaana way madax banaanyinka raxajis intoodaana way goosanayaan hadday doonaan oo calankay doonaan dhigi taaganyahan la yaabo ninkii ku doontaana dee waxay uu ka helo ha naga sidiyo sax buurtoodaasina way saaran yihiin kii ugu tagaa ha ugu tago deecaana ha ka socdo sax ka sudaankaana waxaan leeyahay ordo ugu tagday adigu buurta adiga intaada jindigaa kadib buurta ugu taga ordo sax marka aad baan kuu salaamayaa xaaladuhu waddanku way isbadbedelayaan sikinay isku bedelayaan dee markaa xaaladda waddanka uga dig dadkan cawaanka ahe meesha kaa dhegaysta war u dig oo waa tiraada war waddankan badbaadu u baahan yahay inta badbaadinaysaa la raaco sax asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu aad baad umahadsantahay adeer aad maasha allah Your call has been forwarded to an automated voice message. Abti. Abti, I'll leave my phone. I'll leave my phone. ayaan ku soconayaa way dowladda maqlaa ha toos toos abti waxa weeye horta niman waxaa meesha ka soo baxay jindagaagay sidoo abtigay sheegay adagude iyo niman kii uu waday oleynayay qaar social mediada ku jiraan horta abti lacag baa la qaatay sax wadaati wado sidii caare caare lacagtii la siiyey oo kale ayaa la keenay lacag laba milyan aa la keenay abtiyo laba milyan oo dollara nimankii saraakiisha ahaa shan kun baa la siiyey cadagude iyo maxaan ku idhaahdayay rag kaleeto oonan halkan ka magacdubaynin abtiyaashaya lacag baa la qaatay waxaan ku ihi sabqaladadaasaa lagu wadaa arrintan muuse iyo ina kaahin iyo ninka la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa nuux taani waxaa la yidhi reerkani lacag unbay u ordayaan in yaroo lacag aynu siino jabhaddii horena sidii baa lagu burburiyey caare waad ogeyd caare inuu lacag qaatay iminkana sida reer abtigay marka intaa u dhaafi maayo waayo waxa weeyaan mowqif midaysan ma haystaan waxa weeyaan maalin walba sidii ina yaroo carootay ayay meel fuulayaan deetana waa laga soo celinayaa hablaha waad arkaysay afka xitaa rag baa xiniyaha laga saaray oo maxaa idhi lagu garaacay suuqa dhexdiisa waxaa la dejiyey sheeko ah isaaqiisan oo la yidhi maxaan ku idhahdaa daarood baynagu duulaana waa inaynu isaaq noqonaa
sheekada habar walba keentay ee deeladan reerood oo kalena habar jecelana waa iska shaqaale laakiin reerkii reer aftiga ayaa ay garxajis waxa lagu muday irbadaas ayaa lagu miday oo waxa la yiri deeqaarkood kulligood maahe waxaan ku yiri sheekada hadda waxaa ka socota sheekh isxaaq sheekh isxaaq sheekh isxaaq ayaa ka socota ma garanayo sheekh isxaaq bin haashim inay kolkan tahay iyo sheekh isxaaq dareed inuu yahay kolkan reerka nabara wal kolba mid bay keenaan marka arrintaas ayaa socota taa halka ayaan kaga baxayaa ayaantano idin waad arkaysay ree habar yooniso reer aftigaya in la soo fariisiyey ogaadeen in afkaa lagu hayay ogaadeen in afkaa lagu hayay waxaan kuu sheegayaa anugu iminka goday baan joogaa colaad waxaa la rabaa habar jecel colaad horay baa loogu furay oo waxaa lagu furay colaadan dulbahante way garan weyday waad arkaysay shalay ninkaad lahayd sac magaalo iyo sac sac mooye wuxuu ahaa sac magaalo ninkaad lahayd qosalkiibaba iga dhammaaday hadalladu ku hadlayay waa hadalka daaha dabadiisa ee reerka habar awal ay ku shiraan in habar jecel xaalada lagu shido iminka waxaa loo soo jeestay reerka reer abtigaya waxaa loo garaacay durbaan la yiraahdo ee maxaanku yiraahdaaye sheekh isxaaq macnaheedu waxa weeye ogaadeenkaydin la dega iyo durbaantaha aad la degtaan waxa weeye intaba aad isla degtaan idinka isku raasa ayaa la rabaa iyagu ma fahansana laakiin colaada daarood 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 haddaad maqasho waxa weeye colaad baa loogu furayaa degaan walba oy habar jecla iyo habar yoodis degto iyo ciidagalaba ku daro garxajisba yaanan kala saarin marka reerku waxaa lagu shiray labadaa reer in lagu sii jeediyo halkaa si muuse xukunkiisa ugu dheeraado laakiin waxa weeye daarood in badan buu iska indhatiray arrintan hadda shirar googoosa ayaa uga socday beesha afsame oo dhan waxaa la yidhi dulbahante waxa lagu haystaa oo lagu dilayaa waa daaroodnimo daaroodnimada reer sheekh isxaaq ay iminka garaacayaanna dee ninkii caana ka dhama ha la arko habar yoonis ciidankooda iyo garxajis oo idil waad arkaysay iyagoo dadkii laynaya oo dagaalkii ku jira ayaa abtiyo inta lasoo maamusay oo lasoo shartay ayaa lasoo gudbiyey laakiin waxaa oo dhan iminka niman waxaa niman qowlaysataa oo jin dagaagaya ayaa doonaya dagaal daaroodiisana in la geliyo garxajis marka arrintaasna way u hagaagaysaa muuse wayna socotaa qof xogogaala baan ahay abtiyo qof aada xogogaala baan u ahay sheeko waxaa socota isaaqiisa ma hadda oo maxaanku yidhaahdaa kaca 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 reerkii garxajis iminka la geliyey lugaha dhiiqa loo geliyey odaygii ha halkeedii xasan sheekhe hawiye dhiiqaa lugaha laguu geliyo u haayaa dhiiqaa lugaha laguu geliyo u haayaa reer aftigayow dhiiqaa lugaha laguu geliyo u haayaa waa halkeedii dhiiqaa maanta lugaha laydiin gelinayaa waxaana idiin gelinaya rag lacag qaatay oo la yidhi waad arkaysa adaguda inuu lahaa isla markiiba ciidanka waxaa lagu soo waxaa la geynayaa oog baa la geynayaa xeryahaa la geynayaa yaa halkaa waxa weeye sheekada isaaqiysan baa bilaabatay laakiin waxaan halkan ka sheegayaa reer abtigay waan jeclahay garxajis naaskoodaa nuugay waan ku dhaartaa waxa weeye waa reerka aan ku dhaarto dhiiqo xun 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 ayaa lagaha laydiin geliyey absame halkan awood iyo maal ilaa kenya ilaa bahalkii waayo gardarada aad ku socotaan ood sheekh sheekh isxaaq durbaankiisa u garaacaysaan ee ah daaro dhulkiis inaad duulaan ku tihiin waayo wax idinka yaallaa ma jiro dhul dhulbahante wax idinka yaalla waa dhul daarood wax idinka yaallaa ma jirto runta waa diideen waxaan ku yidhi inamadiina yaryar kolkii hore waa lasoo gudbinayey maantay waxaa la ogaaday inaad macal isimadiinii garxajis aad maantay maxaanku yidhaahdaa aad ku taa sheeko reek sheekh isxaaqa laydiin dhiibay ood kursigiinnii iyo danihiinnii iyo hablihii la garaacayay iyo raggii aad ka leexateen waxaana la doonayaa maanta in gaashaamo dab laga shido waxaa maanta la doonayaa in maxaanku yidhaahdaaye kiilka dhibaato laydinkaga shido waxaa la doonayaa in maxaanku yidhaahdaaye xaggaa kale dhibaato laydinkaga shido abtiyaalo ka digtoonaada ka digtoonaada wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi waan idiin dhaartay afsame waa shiray waxay isku ciilkaambiyeen inaanay ilaa maanta dulbahante caawin maanta waa diyaar 500 oo inan oo ilaahay magaciisan ku dhaartay hubaysan ayaa ruuhood lala keenay 300 oo hubaysan ayaan ilaahay magaci ku dhaartay ayaa laascaanood la keenay inaana beenidii sheegaynin haddaad isku timaadaan dhul dulbahante ood sheekada isaaqdayn weydaan wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi daarood inaan mid waxaan ku yiri inaan daarood iyo waxay noqonaysaa sheekadu isaaq
أنه أقسمها دينه نهاية متعسية يمانا اللوبين دكي لغحب سوقي إيو يتعرفره والله بالله يتالله وحال دي شيغي يقول إيبان شوغا شربع كستقضة والله بالله يتالله إنان بين دي شيغي فضبا بقلو نينو أقسمع شم بقل يسداد بقل شم يفدح ماله أيان لكي والله بالله وحال صوه ودان إن هرقيسة جلجلين جلجلين إنان نقنيسة إنان نقوكو إنان نبرع sheekadaasan abti u sheegayaa reer abtigayna waad u gantigayaa sheekada la idin wado ee habar awal ay kursiga ku sii dheereeyayso ka baxa isaga baxa abtiyaal fanaanka ka istaaga cadaabada idin ma masala cadaab gude lacag buu qaatay isaga iyo nimanka la shaqeysta waa group halkan ka sheegi mayo qaar ba abtiyaashay kuma ka sheegi mayo waxaan idin leeyahay sheekadu daarood maanta waxa u xataatay dhulkiisa inaad duulaa ku tihiin وانا لقد دم يستمان تهدي للصوت ويهدي للجلو وحروق فلي ملة لكن هات ملك أي ملك بانفوش يجي يشيل كجرو ولا جيه نكمل شوهم حاجة مشوه بعطيه مشوهم جرو أيوب كده ما يمغلا يسافر نعم نعم ولا تبيعي محبستي ولا تبيعي وايد تقال بقلو أبيعي مم أبيعي هذي قاعد يحوك قاله مم قشعي نكديك بامسكحتك غفر ما سلطان مصر بتالك تبوتي ويلا oo salaaba yahuudna waa ka daba tagay waa ka yaptiyo korankii de moosan biixiba ha madaxa dhig kaga furmay baan maqlay oo bari haaba lama moosan biixiddaddax istroogo aptiyo minor ah ku dhacay mid yar koko hore waa dugtay istroogyadu waxay u dhacaan sida ma fahmaysaa haye waa been lama keenin madaxtooyada lagu hayaa waxa la keenay odaygii caloosha weynaa ayaa dhaqtar u soo diray qalab yarna waa la soo qaaday madaxtooyada lagu hayaa abtiyo madaxtooyadu ku jiraa waa been warkaasi waa kartaa weyn madaxtooyada ayuu ku jiraa halka ayaa lagu dabiibayaa waxa weeyaa wuu joogaa laakiin waxa la garoomiyay oo la diyaariyay haddii caawa isaga ay wax ku dhacaan nin aan habar awal ahayn waddanka ka tagin maayo abtiyo laakiin wuu caafimaad qabaa waxa weeyaan dhul ma yaallo laakiin istroogyo yaryar ayaa ku dhacay halka ayuu afka taagayaa waxay diidayaan reerka habar awal in laga jawaabo wixii ciidankii ku dhacay oo bannaanka la keeno abtiyo istroogyo minor ayaa ku dhacay.